tietysti. Okei. Vapaa, niin jatika. Aiko olemassa suuhin näkemättä heistut. Vähän surmattaa. Saa hekkaa. Mörki horo. Kuhuvi tiisiri. Samer. Lopal. Naas. Vahjaa vastaa se. Enuvi uudi hiisiri. Saa mehän suuhin. Tuussu vai luuvi. Vapaa. Waxaa sanaas kilo aniga tan ayay ugu jirtaa waayo ganacsada weyn ayaan ahay waxaan la doonayaa adiga iyo saaxiibkaaba inaad aniga la shaqaysaan hadhay aan kula shaqeyna baba adigu waxaad tahay dahab saaxiibkaana waa qalin marka labadiina haddii la isku daro dhul ayad la wada noqonaysaan baba labadan beri sidaydaba ganacsigayga aad ayuu khasaaray hantidaygana aad ayuu khasaartaa waxaan ku wacan middaas adiga iyo nabaab waan garabkayga joogin labadiina haddaad labadiina ila shaqaysaana boqolkiiba waxaanay ogolahay 10 inaan idin siiyo adeer wuxuu la siiyay boqolkiiba 10 waqtigaas adiga laba nuq ayaad lahayd baabaana xabsi muusan aadin boqolkii 4 labaatan 5 iyo 20 waan ogolahay laakiin shanta saaidka ah anan askari ayaa lagu dilayaa baaba askarigaas waxaa la dilaa askari arrintaa ma soo geli karo maya haddaan askarigaanba la dilaynin aniguna beeca waan ka baxay waa kuma askariga waa isbatoore abinaash Thank you.